waxaan halkan soo taagay beelweynta garaxaajis ee UK shir warmurtiyad ka soo baxay oo lix qodoba warmurtiyadka ka soo baxay ee beelweynta garaxaajis ee degan wadanka Ingiriiska waxa ka koow ah number 1 beelweynta garaxaajis ee ku dhaqan wadanka UK waxay talada beelweynta garaxaajis u daba fadhidaa guddida guud ee beesh ku dooratay shirkii gacan libaax looguna cusboonaysiiyey shirkii magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Qodobka labaad, beesha garaxaajis ee ku dhaqan wadanka UK waxay arrimaha siyaasadda iyo hannaanka doorashooyinka ay u garab taagan tahay isbahaysiga asxaabta mucaaradka ah. Qodobka saddexaad, beelweynta garaxaajis waxay u taagan tahay qaranimada iyo wadajirka, midnimada iyo walaalnimada shacabka Soomaaliland. Beelweynta garaxaajis ee ku dhaqan wadanka UK waxay ku baaqaysaa in la soo afjaro colaadda ka aloosan ee gobolka Sool, gaar ahaan caasimadiisa Lascaanood. Qodobka shanaad, beelweynta garaxaajis ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska waxay komishinka doorashooyinka ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay tala ahaan ugu soo jeedinaysaa inay ku dhaqmaan distoorka iyo xeergalka qaranka. Waxaanan uga digannaa go'aan kasta oo dalka jiritaankiisa khatar gelin kara. Qodobka u dambeeya, beelweynta garaxaajis u soo jeedinaysa beelaha kale ee aan walaalaha nahay ee Soomaaliland ku dhaqan inay sidii dalka looga badbaadin lahaa inay qayb ka noqdaan, maadaama ay maanta wadanku ku jiro xaalad adag. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wabillaahi towfiiq.